halkan aan ku sugnahay oo 3 kilometir u jirta magaalada Tuula Samakaab waa goobtii uu dagaalka qaraari uu maanta ku dhaxmaray ciidamada Soomaaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee gobolada Sool Saraag iyo Cayn ciidamada xaqudirirka ayaa guulo waaweyn ka gaaray maanta dagaalkii halkari ka dhacay iyagoona dhul aad u tiro badan oo markii hore ciidamada Soomaaliland ay haysteen gacanta ku dhigay waqtigan aan joogno oo qorraxdu ay godkeeda sii galayso ayaa dagaalkii maanta 12-kii duurnimo bilaabmay uu soo gabagaboobay iyagoona ciidamada Soomaaliland ay u jahaysteen dhankaas iyo magaalada Arcadeeye ilaa iyo Tuula Samakaab iyo wixii ka sii shisheeya ciidamada xaqudirirka ee gobolada Sool Saraag iyo Cayn ayaa wacad ku maray inuusan marnaba uusan joogsanaynin dagaalka haatan bilaabmay iyadoona jidkan dheer ee isku xidha Laascaano Tuula Samakaab Oog iyo Yagoori haatan ay dul kulaalayaan ciidamada xaqudirirka ee gobolada Sool Saraag iyo Cayn kumanaan iyo kumanaan ciidamada xaqudirirka oo ku gaashaaman gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa iyagu jiidaha hore ku jira kuwaas oo diyaarsan sidii ay u xoreyn lahaayeen guud ahaan gobolada Sool Saraag iyo Cayn loogana saari lahaa ciidamada Soomaaliland oo 15 sano iyagoo deegaankani haystay. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, jiidda hore ee Tuula Samakaab, gobolka Sool.